halkan waxaan isugu nimaadeen golihii deegaanka iyo odayaashii iyo maayarkii oo hoggaaminaya. waxaa maanta aan milgaheedu joogaa in nabadda burco laga shaqeynayo, odayaashu ka shaqeynayaan, la qaato xabadda, la joojiyo dagaal. ninka yaqaanaa kuma degdego, jooj intii idinka dhimatay iyo intii idinka dhaawacantay ku joojiya, iyagana allahu naxariisto. ta kale ninka garanaya maanta shanta bilood ee gobolka Sool dagaalku ka socday, inta ku dhimatay diiwaan geliyay labada dhinacba. waxaan leeyahay iyadoo la garan karayo khasaaraha imanaya oo la arkayo in lagu degdegan maaha, maanta waxaan soo jeedinaynaa dhammaantayo odayaasha, maayarka degmada, xildhibaanada, anigoo ah jeneraal Caare, garanaya dagaalka waxa uu keeno, dhibaatada uu keeno, barakacayaasha, faa'iido inaan laga gaarayn. waxaan leeyahay dadka Islaamka dhammaantood inay dagaalka joojiyaan, xal kale keeno.